السلام عليكم أصحابي، وائد وذ السلام يا سيدة ودنتهين بميل كستو أجوكتان سلام سري أنا هذا أود إذين سو مرينا يا ما أنتو حان كانت لنا حق عن شورها إنكم تاكس إنكم تاكس وحاوا لعقها مشاركة هاي مركا قادت عن شور تلقاها جرايو أو مركا شقيني مركا لعقتا سيتو دو حاوا تد فرب بضنا يسو ويدي مركا رالي هو حل هل وسو وذ جوابي وهي أسلاشوا بضنا مركا سان وسو قلنا تدكو لنا كفايديستو marka lacagta lagu ogol yahay waxa waaye allowance income taxigaada waxa lagu ogol yahay oo canshuur la'aanta inta canshuur aan laga jareynin lacagta inta lagu ogol yahay kaliya waxa waaye 12,570 kaasi tood inta ka sarreyso waaye waxa canshuurta laga qaaday inta ugu horreyso canshuur la'aan ah oo waxba laga goyneynin intaas in ka yar canshuur laga qaaday marka hadii wixii ka bata leh waaye waxay ahaato hadii 2,000 ka badan 12,000 ka badan 3,000 ka badan haday wixii intay noqoto adiga aniga hal igu soo sheegi kari marka intaas inta ka badan leh canshuur laga qaadahay teeda kale markii oo shaqo cusub aa bilowdid tii hore aa ka shaqeynaysay waxaa lagaa soo siinayaa warqad la dhaho P45 marka P45 ka hadaa geyso meesha hadda shaqada cusub oo hadda aa ka shaqeynaysid waxay ogaanayaan tax code kaaga oo canshuuraha lagaaga jari jiray iyo haddii aan lagaa jari jirinba meeshay ka arkayaan marka kowdkaasay isticmaalayaan laakiin haddaadan qabin P45-ka aadan qabin waxay sameynayaan emergency tax ay kaa jarayaan canshuur ah oo emergency ah oo degaa maxuu ahaa inta laga helayo tax code-ka marka kadib cabaar markuu maqnaado tax bank oo kan kuwa canshuuraha waxay kuu soo dirayaan kowd cusub aa lagu soo dirayaa kowdkaas cusub ayaad maxuu ahaa isticmaalayaan si lagaaga gooyo inta saxda ah ay teeda kale waxaa jirta shaqada maaragta aad ka shaqeyso sanadkiiba waxaa loo dadka loo soo tuuraa warqad oo la dhaho P60 waa muhiim P60-gaasitood waxaa ku aad ku helaysaa intii aad canshuur dhiibtay oo dhan sanadkaas iyo intii kusoo gashay meeshaasay ku wada qoran tahay marka P60-ga markay kusoo gasho lama tuuro meel dhigo saa canshuurahaaga oo dhan meeshay ku qoran tahay wixii lagaa jaray intaa dhiibto dhan ayay national insurance-ga waxaa dhiibto dhan meesha ku wada qoran tahay marka P60 waa muhiim inaad meel dhigataan maxuu ahaa kan kalena P45 kana meel dhigta waraaqaha waa muhiim